dhalinyarnimadii buu ina siiyey, waan ku caasinay. Rasiqii buu ina siiyey, waan ku caasinay. Ibraahim al-Adham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa, ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zina ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu dhi, waxaad samaysa ma garanayo anu, maqiil baan kuu raadiyaa buu dhahay, ilaahay ku caasada adiga doodoonaysa ma jiro buu qiilkaas. Sheekhaa doonta u tag, sheekhku odhanaya ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii muu jiraa aar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday kuu taallaa buu yidhi. Laakiin soo noqo, mid baan ku odhanay, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhalinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa isagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada ilaahay baa ku siiyey, bariiska ilaahay baa ku siiyey, caanaha ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa ilaahay baa ku siiyey, risqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, de risqiisa u daa, de maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee sidee kula noqotay buu yidhi, inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal halkaan ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadko dhan gudahaan bay joogaan. Mid baan maalin nambar telefoonka la hadlo, nambarka caadiga, wuxuu ihi iska goo buu ihi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacayo? Wuxuu ihi dibaddaan joogaa buu ihi, dibadda. Markaasaan ku ihi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhamba waa hal qol keliya, halkaa qolna ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tagayna dalkan macaalam kala lagaa furo soo gashay, mise dhulku dhulkii uunbuu ahaa, cirkuna cirkunbaad hoo socotay. Shan iyo toban saacaan diyaarad la soconay, shan iyo toban saaca non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taalay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weyaan adduyadu, qolka ayaa iska leh. Ilaahay in lagu caabudaa loogu talagalay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Xidhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac. Dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono, dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. Saddexaad baan kugu dariya, meel uusan ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuuma oo halka ku caasi, may jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wasaaribu binnahaar. Habeen maalin iftiin madow sirayso mooji, caliimu bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfa, laa yakfa calayhi shayu fi lardi walaa fi samaa. Samiicun basiir weeyaan, makhluuqoo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan, oo afkooga ilaahay ku baryaan, oo mid walba baahidiisa ilaahay uu sheegto, mid walba ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiiyo baa ilaahay na leeyahay. Yaa cibaadii, subxaan allah, naxariistiisu ballaarsanaa. Qul yaa cibaadii alladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee afar iyo labaatanka saaca macsiyadii qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii,
kuwa saalixiinta tukanayna maxaad u maleen magacu ugu yeedhi lahaa? Fircoon wuu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu muuse markuu u diray ay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii fircoon uu ilaahay uu leeyahay muuse hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu ilaahayna ka baquu soo noqday. Waa fircoon oo leh alladii qaala ana rabbukum alacla alladii qaala libani israiil alaysa li mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri ma calimtu lakum min ilaahin gayri faawqid lii ya haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii muuse loo diray uu ilaahay muuse ku leeyahay, qaadal jilicsan ku dhahda, taxwada u dhibriya